miyaan dhageystaa dadka hadalladooda? Miyay tahay inaan wax muhiimad ah siiyo dhaleecaynta aan wax dhisayn ee ay dadku ugu idhaahdaan? Miyaan aaminaa dadka iniyad jabiya ee iliida? Haddii aad noloshaada mar uun isweydiisay su'aalahan, sii daawo muuqaalkan si aad u ogaato inay tahay inaad dadka dhageysato iyo in kale. Dabcan kama hadlayo dadka talooyinka ku siiya ama dadka isku daya inay ku caawiyaan, ee waxaan ka hadlayaa dadka ku liida, ku niyad jabiya, ee hadallada negatifka ah dhagahaaga ka buuxiya. Kuwani waa sababaha ay u tahay inaana dadka qaarkood weligood hadalkooda u dhageysan. Qodobadan hoose ee soo socda waxay kaa caawin doonaan inaad fahanto sababaha aanay sax u ahayn inaad dadka qaar hadalladooda dhageysato. Dadka qaar wax kuu sheega ayay dhibaato nafsiyan ah oo gudaha ay haysataa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu qofku dhaleeceeyo si uu isagu dareen fiican u dareemo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu qofku liido si uu isagu sare ugu qaado qiimaha naftiisa. Mararka qaarna waxaa dhici karta inuu qofku weeraraba si uu dadka kale hortooda ugu muuqdo qof balaayo ah. Waxaa jira dad badan oo ay haysato dhibaato nafsiyan ah oo gudaha ahay, taasina waa sababta ay khalad weyn u tahay inaad dadka oo kale hadalladooda dhageysato oo aad aaminto. Dadka qaarkood ayaa bilaa kalsooni ah. Dadka bilaa kalsoonida ahi waxay badanaa dhaleeceeyaan ama ay niyad jabiyaan dadka kale ee u dhow ama ay saaxiibada yihiin. Sababtuna ma aha inay saaxiibadood xun yihiin, ee sababtu waa in dadka bilaa kalsoonida ahi ay habkaa u fikiraan. Bal ka waran haddii aad dhageysato oo aad aaminto dadka hadalladooda adigoon fahansanayn inay dhibaato iyaga haysato ee aanay adiga ku haysan. Dadku waxay adduunka u arkaan iyagoo u eegaya sida ay iyagu ka aaminsan yihiin. Haddii aad la hadasho nin ay khiyaantay xaaskiisu, wuxuu kuu sheegi doonaa in dumarkoo dhammi aanay daacad ahayn, maadaama uu qof kasta adduunka ka haysto aragtidiisa u gaarka ah. Waxaa aad u fiican inaanad aaminin qof kasta oo aad dhageysato adigoon fikirkiisa wax badan rugrugayn oo aan dhinacyo badan ka eegayn. Dadka qaarkood ayaa xun. Maalin ayaa waxaan jiimta ku kulannay wiil maalin kasta jimicsada. Intaa kadib wiil saddexaad ayaa soo istaagay. Waxaanu u sheegay wiilkii maalin kasta jimicsanayay inaanu wax isbeddel ahiba ka muuqan ilaa intii uu jiimta ciyaarayay, welina calooshiisu aad u weyntahay. Wiilkii jimicsanayay wuu ka xumaaday hadalka, meeshiina wuu ka baxay. Markii aan weydiiyey wiilkii saddexaad maxaad sidaa ugu tirinaa, wuxuu yidhi, maalin kasta jiimka aan ku arkaa si aad u xoogana wuu jimicsadaa, waxaana la rabay inuu iska fududeeyo. Waxaa ii caddaatay in qofkaasi uu ahaa qof maseersan, aan isku kalsoonayn, isla markaana uu ahaa qof xun. Balse khaladka ugu weyn ee uu wiilkii sameeyey wuxuu ahaa inuu dhageystay qofka hadalladiisii oo uu aaminay. Ha dhageysan dadka badankooda sababtoo ah badankoodu waxay sheegaan waxaan macno lahayn. Weligaa ha dhageysan qofku liidaya sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay isaga laftiisa haysato dhibaato kalsoonida naftiisa ah. Weligaa ha maqlin qofka isku daya inuu kaa dhaadhiciyo inaanay riyooyinkaagu ahayn qaar la gaari karo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay dhibaatadu ka haysato habka uu isagu u fikirayo. Weligaa ha maqlin qofka isku daya inuu kaa dhaadhiciyo inaad tahay qof xun, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay haystaan dhibaatooyin nafsiyeed oo isaga u gaar ahi. Dadka badankoodu waxay sheegaan waxaan macno lahayn ee ha dhageysane horu soco. Tan macnaheedu ma inaanan gebi ahaanba dadka dhageysanba? Dabcan waxa aan u jeedaa sidaa ma aha, balse nuxurka iyo hadafka muuqaalkani waa inaad si adag iskaga shaandhayso wax kasta oo lagu sheego oo aanad rumaysan wax kasta oo aad maqasho. Waxyaabaha qaar ay dadku kuu sheegaan waxaa laga yaabaa inay yihiin wax cajiib ah oo aad wax badan ka faa'iido, balse xugo kaloo badan oo ay kuu sheegaan waxaa laga yaabaa inaanay macno lahayn oo aad u baahan tahay inaad iska shaandhayso oo aanad aaminin.